السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هلكني وقرح يبتي في كسو دواد أخيارتا هودا نغا داوانيساي إن شاء الله وحيابا هنكا هذا دونو وقد أركت هم المالينيا شاشة هم سوقري إن شاء الله مركا إنا تشدو وتم من أدو جعل الله إن شاء الله أدو ماني دي سلامينا لكن مركو غوريسو حن كفرانينا إن شاء الله هيس ودني أبا كفرانينا هدي الله ودري أقبلو لسعودون أكسن السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مر لباد داود ياشا خد كا نجا داونيا كسر لباد قرر حبوب تي في أو إذا كان من إسا كارهان حرم تا كل داود عن كيسو سرلين داود يال سال سعتان شاشة دوحة كسو قري لعدد دخل كلو يشو لعدد دخل كلو يشو مركاد الفكرة أم أدي سويد دي سو أم حاط أم لين إنسان مسكح دينا أم أركت دينا أم حاد سليدين أم حين نقوم كتابة سليدين كلي واحد أركي شرتين dadada dhalka loo yeesho waxay ahayd macnaha dadku waxay arki jireen qofku markuu dhinto in la yiraahdo wixii si baa la dhaxlay umbay dabcan arki jireen baa laga yaaba oo ayna si kale u arag baa laga yaaba marka hadii aan idin sii faahfaahiyo insha Allah biinillaahi alkariim dadada dhalka loo yeesho waxa weeye qofka isaga oo laga yaaba inay macnaha dambi ama uu galay ama yuun sangelin bi ay tuhun baa la isku qabto waa wadanka la dhahaa ogadeenaya ama Soomaali galbeed qofka sidoo yaqaane ina qofkii markuu lafihiisa u yaabo inuu wadankaba ka cararo uu wadanka ka baxsado kadib familigiisi iyo ehladiisi inay waxa weeye dhibaatadii isaga lala rabay ay ku dhacdo ay dhaxlu yeeshaan marka taas weeyaan insha Allah intiini aan fahasanin waa dhacdada dhaxalka loo yeesho waana waxyaabaha jira ee hadda dhaca ee gumeysiga Itoobiya saad la socotaanba shakhsi marka ay ataagaan ama ay dhahaan oo nala faadla shaqaysa ama ay dhahaan waxaan ku lahay taageeraaba tahay marka uu lafii soo yaabo ama si kale oo macnaha bilaadanku isku dhacaan ee kulka isku dhacaan mid new boolisa waxa dhacda inay dhahaan magaradeysay kulka la isqabto isagoo shaarkii Itoobiyaanka xiran inuu deedna qofkani uu og yahay meesha la gelinayo haddii macnaha uu sii joogo waddanka dhalinyarta saadigtiin waddanka saasay kaga wada baxday oo ay waddankii u faaruqisay rag iyo dumarba kadib waxa isku soo haray odayaal iyo hooyooyin iyo dad waayeelba isku soo haray kadib dadkii waayeelka ahaa inay waxay noqotay ay dhacdadii iyada ahayd macnaha loo geysan lahaa ama wiilka ama gabadha inaa marka waayeelka loo geysto oo ay dhaxlo helaan taa iyada ah marka taasan caawa ka hadlaynaa sida ay aragtidiina insha Allah sida lagaga bixi karo ama dhacdadaas dadka wax loo fahansiin lahaa war dadkan wax mayna galabsan waxba mayna geysan waa masaakiin dulmi mayna gelin dulmiga lagu haysta macnaha iyaga
loo xiraya ama loo dilayo ee qof kale oo maqan oo laga yaabo waddanka weyn uuna joogin iyaga adligeed wax loogu geysanayo taas aan caawa ka hadlaynaa aragtidiina insha allah marka sidii lagaga bixi lahaa ama dadka wax loogu sheegi lahaa ayaa laydinka rabaa idinku in aad macnaha maskaxda aad keentaan haddii allah uu dilay aqbalo marka daawadayaal fadlan siina sheer gareeya insha allah taas aan caawa ka hadlaynaa haddii allah uu dilay aqbalo waa dhacdada dhaxalka loo yeeshee maxayse tahay maxaad filaysaan inay tahay baad isleedihiin waa dadka gadaal ka soo galay saan idinku sheegnayba waa arinta iyada waxaan caawa ka hadlaynaa ee qoraxda web tv idin hayso markaa kusoo dhawaada daawadayaal insha allahna waxaan jecel lahay dadka iyagaa in wax loo sheego qof aan waxba geysan oon dhibaato geysan oo aan dulmi gelin inaa qof maqan isaga la adligii loo dilo ama loo xidho ama loo waxyeeleeyo waa yacni wuxuunan isagu lahayn laakiin uu dhaxalu helay marka waa dhacdada dhaxalka loo yeesho taasaan caawa kusoo qaadanaynaa brogramkeena insha allah daawadayaal khadka taleefankana waan idin furayaa waad nala soo hadli kartaan waad nala soo xiriiri kartaan insha allah marka insha allah waxaan rajaynayaa in aad ka qayb qaadataan haddii allah awood ila aqbalo fadlan aanad sii sheer garaysaan waa dhacdada dhaxalka loo yeesho caawa inagu magac daray haddii allah awood ila aqbalo marka kusoo dhawaada daawadayaal aadna waan idin wada salaamay dhammaantiin intana salaamaysana waxaan leenahay calaykum assalaam waraxmatullahi tacala wabarakaatu marka dhacdada dhaxalka loo yeesho markaad isweydiiso ee aada istiraahdo maxay tahay talow dad badan baa laga yaabaa inaynan saa u fahamsanayn laakiin waxay arki jireen in xoolahoo lakala dhaxlo moogta marka dhibaatadii baa hadda lakala dhaxlayaa oo macnaha qof aan shaqo waxba kulahayn baa laleeyahay ama walaalkaabu ahaa ama aabahaabu ahaa ama hooyadaabay ahayd marka dadkii waayeelka ahaa matalan laba nin baa isqabanaya nin waa new bolis ninna waxa weeye maxaan ku lahay nin iska muwaadin oo dhulkiisa iska jooga waxaa laleeyahay nabadiid baa taho maxay baa tahay ninkii markuu lafiisa u yaabo wuuna ogyahay jeelka dadka loogu magac daray ee la geeyey oo waddanka ogaadeen in la dhahee marka wuu ogyahay meesha lagu xarayn uu iskaga baxsanayaa marka markuu baxsado kadib waxa dhacaysa inaa ma garanaysaay ama hooyadii loo jirdilo ama walaashii loo jirdilo ama aabihii ama qof aan waxba gelin oo iska miskiina oo ay hawshii iyada ahayd ay galaafato ay saamayso taasaa marka dhacda waana waxa dhacay ee hadda joogtada waqtigan aynu ku jirro marka daawadayaal waxaan jecel lahay insha allah khadka taleefankana waa idiin furaynaa inaad kasoo qayb gashaan dadkaa sidii wax loo fahansiin lahaa ama wax loogu sheegi lahaa qof aan waxba gelin oon dembi gelin inaa qof maqan oo waddankaba laga yaabo inuuna joogin isaga la alligii iyo awgii inaa loo dhibaateeyo waa shay yacni dhib badan run ahaantii marka waxaan idin leeyahay daawadayaal kusoo dhawaada haddii allah awooda leh aqbalo taasaan caawa ka hadlaynaa insha allah biidni illahi alkariim aadna waad u salaamantiin dhammaantiin halkan waa qoraxda web t v kusoo dhawaada xarunta ay ku leedahay waddanka isu sarlayn daawadayaal intiina gadaal nagaga soo biirtay haddaan idinla socodsiiyo waa dhacdada dhaxalka loo yeeshee
أنا أقول لك أن أنا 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 نبديت باتهاي أنا رف باتهاي أنت وحليلة وقف كل كل في صويا أبو سكجع على الروضن إن أهل كيسية قرابة دي سي سيده هو يدي أبيه ولا شيء إن عدد كاسور إن شرتي لو جيستو وهو يدي لقف صلو أبي لقف صلو سدوك تيم بوضن كلا نيرد وعي الله يسيء وكوضة بحضي سبب شر أوجود سبب هاسو وسبب يا شارك تبي أنك عدد كلا والله ينايو نمك هوارتها مثلا هذا بلاد هو قدما لو أن بابا يستبان كرتا labada arin ee isqabatay wax laga yaabaa inuu kirishaad Itoobiyaan xiran yahay ninka kalena muwaadin iska jooga yahay waddankiisa marka wuxuu leeyahay lafiis markuu cabsado uu siiraad wallahi meesha halistayd baa loo gelinayaa laga yaabaa inuu waddankiiba ka baxo uu ama Soomaaliya la aado ama meel kale ba iska aado marka waxa arintii markii isagii la waayo waxay noqonaysaa in aabihii laga jaro ama hooyadii la kufsado laga jaro ama walaashii laga jaro sidaad ogtiin marka dhalinyaradii waddanka way cidlaysay marka dhacdada dhaxalka loo yeesho si dadku wax loogu sheegi kara oo loo oran kara war dadkani waa masaakiin qofka dambiga idinka gala idinku leeyihiin dambi buu naga galay iskii ugu qaada macnaha dad aan waxba idinka gelin oo aan shaqsiyadooda waxba idinka gelin waxba ku qaadina dadkaas sidii wax looga dhaadhicin lahaa aragtida idinka la idinka sugaya insha Allah sidii dadka wax loogu sheegi lahaa dhacdooyinkaasi hadda aad bay u badan yihiin sida aan ognahay ama naloo soo sheegayo ee wariyaasha waddankii ku sugan ee qoraxay ay noo soo sheegayaan ma dhacdooyin hadda waddankii aad siyaado waa ama aybanu ka baxnaynba aynu wada ogeynayn la wada soconay marka aragtidiina in aad ka hadashaan oo sidii dadka wax loogu sheegi lahaa aad ka hadashaan idinka laydinka sugaya insha Allah halkani waa qoraxay web tv ku soo dhawaada insha Allah iyada mar walba wixii jira idin soo sheegaysa idin soo gudbinaysa hadii Allah wada la aqbalo aad iyo aad السلام عليكم. هلو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والله في عنا مقعد مش نقص واحد. يا. عبد النور يو كي. عبد النور يو كي والله ما له سعة برنامج هذه هو راليا. هاي عبد النور يو كي هاي كسع أركتي هذا. هيا هيا ولا لو يا ادي اد وان قرتي هيا إذا مثلا لا دهانا ديو بوليس كو دوكي كلاينا ينا دي زد كوالا خاسبي يقو موريان موريان بيو بدين مقرس وان قرتي ورسا أدن وعن بارينا يا وان لسا ويا برامج كحان لي هاي يدياشا صدن كسانو كريوز ودي ماشا شكتو عطان لينا نينا قرب تاقلنا هابين مالي إن شاء الله لكن دادكن مسكح قابني داسي وح لغو شيء كرابات سليا دهاي رنانتي دادكن دادكن ليرا يا قف أن دم بيقلين إيه معناها دم بيكو قاضة ورانا يا معناها أمو ولال كابوها ما بها بها مهو يدا بها شخصي أن دم بيقلين ويساقو موادين ودول كيسي سكتشوغا لو حرايا لو عقابا يا لو ديلي هدي هو يتاين لو كفسانايا هدي قبرتاي لو كفسانايا هدو آبيا هلو يتشف ديليو دادكن سيوح لغو شيء كرابات سليا
هيا ولاشي كوبتويت يعني مو معناته روح كان مقلب وميا مركو واحد على هاي كان اذا روح واحد على شيء كرا ايه مركو الدين تروح كاقا ما قدرت صح بس وقت ديرو موريان كثير لو هو الابن هاي انو روحي طبعا كودو موريان ما قدرت هيا مركو انا روحان الكلية وحاول انا انه قوة aad iyo aad baad ee u mahadsantahay waa runtaa ee in sha allahna ee waa lagu tala jiraa kulley ee shacabka ummadda ee waddanka ku dhaqan inay macnaha ee hawsha iyada ay dhinac isaga badiso oo macnaha laga hoos baxo oo hawsha iyada kulley dabcan shacabku way ku tala jiraan sida aynu ka warhayno marka ee aad iyo aad baad u mahadsantahay cabdinuur UK aad baan kaaga mahadcelinayaa sida wanaagsan aad uga soo qayb gashayna aad baan kaaga mahadcelinayaa aad baad u salaaman tahay daawadayaal saan la soconay waxa weeye siduu hadda yar ku sheegayo wiilkaasi macnaha hawsha iyada ah dadkaas qaabka wax loogu sheegi lahaa waxaan malaynayaa dadku way ka daahan tahay waxna looma sheegi karaan filayaa marka aragtidiina insha allah qof walba sida aad isleedahay waxbaa arrinka isagaa lagaga bedeli karaa waa wax aadan shaqo kulahayn oo laakiin aad dhaxal u helayso oo qof adiga kaamida laga yaabo inay isqabteen ama ha qaldanaad ama yuun qaldanaan خدك حيجة إن شاء الله ألو السلام عليكم ولا المقع عاجي باش نديس واعيس يا ولا الحاجة نديس واعيسة آمنة الله يدعو ولا الشي لما نديس واعيه أوكي آمنة ولسه يحتار مرينة يا برمامشكا هاي أركت ده لا وأركت ده لا وحن ده لها وارون إن هو هاي ده إنتي ودن كي عمل لاني كأن ده حدنا والدين تود إن هو هاي لا دواتين هاي وقت كوبا صح طلبات تمام بهذا قرحي يروح عن السلام يا غيرياش أورك أو إن لف يدن كقلب كسيلة إجبه ده ودن إلى فريق أو غادينيا ee ururka dhalinyarta ee OSU meel kasta ay dunida dacladeeda ka joogaan ururka haweenka isagana aad baan u salaamahayaa iyo madaxda jabhada wadaniga daawadayaal saad la socotaan hawshu hadda dadku waxay u badan yihiin sida dadka macnaha laysaga celin lahaa ama seenaho loo hanuunin lahaa aragtidiina insha allah waxaan jecel lahay halo asalaamu calaykum ولا المقع عاجي مش هنقص واعيس ولا وحالة إذا أم أكرم هنقص واعي دوك سويدن هيا أم أكرم ما لسه اعتبرها مشكا هاو لسه عدي هيا أركت هذا كسو دو إن أني أدبض ما تنتين وإن سلامي يبال قرحي ميلم يلقص العالم كجوكتان أنا من أدبا نفو سلامي إنا شقد أعضدك وهي سان الله يدوكو بركيو dhammaan dadka ree ogaadeen ee duumanayaasha ee dhagaha iyo indhaha laba u tihiin dhegiyo indho si gaar ahan waxaad wax fahansiisaba madmada soomaaliyeed horta alaahay barakeeye wariye nuur waad mahadsan tahay adiga ka shaqaysaa adiga amada walaalo midda kale walaalow waxaan ku yidhi waddankan ogaadeen ee gumaysiga in far badan buu soo haystay 100 sano iyo in ka badan sax dad waxaa jira 19 sano 18 sano waan gartay maxaan ku dhahaa ilmo Cali Yaasiin oo kale reeriya adiirada reerkooda ilmo xirsimahad oo kale ilmo maktal daayr dad mar walba dad halganka loo aaneeyo oo eheladoodii lasoo caydsadaa jiray waan gartay isku maraanta dadka qabiilkoodii iyo wixii ehelo ahaana haddana waa la sii eryanayaa oo dadkii xoolahooda la moora duugi hantidooda la dhacayaa mar walba dadkii in yar in yar baa loo goynhayaa waan gartay dad waxaa jira aan weligood
بنكعري ومالك هي كل شيء هذا أنا جبوي وبقول شراء وان قرتي دبعت لها سوا دبعت له جميس ودت كده حلسي وادب كونو جيستي جميس يا أبسينيا ودبعت لها دل كصومالي لو بربري قبل كاس هون كا شدال كا دكتيسي بابا أيو سو سو واقوا هذا نمر صح وين قصدي؟ هذه آه بعض ما هتسنت هاي أم أكرم أدنى وكذا ما هذا علمي يا سيدة في عن إيه أركت هذا ونعكسن بعض ما هتسنت هاي بان كل سلام لما أنا هذا هاي بعض قرة حي وبتي في شقارها قرة حي داود يا لسان لسه عنا وحوي تذكى وح وحلو حكومة أم وحلو قفتها كل وقفك بلادك كي غلط قالوا أباها أم هوية أن من نقلت جلين أم ولا شو نقلت جلين أديك هذا قف بلا هذا ناس قبطان بشر بعض توت قلدم كرتها السبب هذا إن أعداد كي لا حسوق أو لا لا يأهل كاجها معناها محاد لو قياس كرا تتكاس مو تشاهلين بلده كرا وأقون ملها لده كرا ما هو حلو أن كرا محام كرا هاي وح أجيني ويدروا يسنيهين محلو تلمام كرا شخص بلا آذن وهو ندل مجلين وإسجا قفكي ولا رش يدل مجي وحدي إسبق بتن إسجا الألي لو دل مي أو لو دل يو هو يو لو فسنا يو أو أبل لو دل يو ولا لو فسنا يا جبر هدي تاي وتات عن كهل لنا ونعرض الحل كله يشو يعني نقطة يمر كان في رني إن شاء الله وحن شعلان لهين إن أدسي شر جريسان هالك إذا كسو هالك ما إذا كسو بدني يعني وأنور وقرة حيوب تي في كسو دواذا معناها داوضياشا نوحرا أدنوان إذا كما هاد علينا إن شاء الله مركا ألو السلام عليكم ألو السلام عليكم ها ولا المقعد عادي مش هنقص وعش شمس علي ده هلأتين مريكا صوحايا هاي الشمس ولا كسو لو برامش من السعودي ها من السعودي هاي والله فكر كأني وقرنت عاص والله إن بدن بعمل السوق صح عاو قدوات خير الله يمشي إن شاء الله واد ما تنتهى ولا شيء وأنا كل دتك إن لبك هاي استوي أنا هدينا إنه مدة waddanka Soomaaliyeed ku dhaqan ee gobolka waliba ogaadeen ku dhaqan hadii la yeeyo waa ummad waa dhibaatada dadka haysta aad walaal dadki ma garanayo horta fikirkay ku aadan arintaas waan dhaleecaynaya dadka ma aragtay dadka waxa ku sameynaya sax anu ma garanayo inay wax barasho ka dhiman tahay inay diin ka dhiman tahay inay aqoon ka dhiman tahay inay ogaan u sameynayaan waxan waxa sameynayaaba ay xabashiyihiin aan loogeyn iyo in kale والله ما كلا صحيو لكن أنا مرة مرة نشوف وطن كأو أنا عادي مش مرية وطن مرية صح وحن كل وح بعد لو أدوس شتين خلتين هنا عيال كافر شركة جرانا يا وح سوين خلتين هاي صح بعند الغرق قاقة إذا ما ذي عايز سمايا صح والله هذا شوق ليه كرين هدي أشوق ترى هذا أنا عادي قالوا قدر يا حواش الوش شيء زي أنا مالك اللي جينا يا صح هدي ترى وروح الواخدين هنا دمين ندوه وين هاي وح سمينا صار واحد وقت ولا دلنيرا لا دافينين ولا وجيل بان لا دافينين عقل جيس يدمير كيس وكو هالله وحش شيء ولا وحان لا دافينين صغير كي أم ديبا وحال إسمه مرخات فرا يا مدة قال أنا وماش وحان كوس عارك وحال إسمه مرخات فرا يا وح بينه آمن شرين بكتاب كتاب حلو مرايا صح مركزات وحد
كريم وايز أين قيامه ماشي كسر ضيئني ده وحن وح عالية هنا ملا هذا مسك حاضر ورر سنت عادي قوي ودي بس الله الله يا وان قرتي مركا والله بربلين كاسعاد بوجرا وطنك ده إله سبحانه وتعالى سيدنا سيها وجو بدل وعندك الوحى اللي بدل يبقى تاريخ دي صومالي قلبي الله هاي بعدين عكر اللي بروي صح وحلو الرغي إن إتوبيا محيط الدد وناكسن تهاي الدد في عام تهاي الدد لالان ولان كري الدد تاريخ الصومالي ده أنا وحبي يسكي قرينا تهاي الدد شرف لأيهين بل آمسين هاي وان وحال قرتي آمسين هاي وحي بربلا يمكن إيا دبات تدودي إيا سيلا عيو قميسي إن الدد في صومالي ده يهين الدد شرفت لها تاريخ ده منا وناكسنا إن يهين الدد حاسو الدد لبائب ما وحبه محيطوي عم بلا بشي كريم بقى ايه شمس صادق ورالي دوت كل مركز سي واحد لو شي كرافات سلا داي سي اما لو وعي جلين كرا اما واحد لو شي كرا قف بالاذن هو حبق سنين او والده او لغا يابا انه عمر تاغن يحي با للي يحي اما غبا دادي اما ويل كاغي با وحا غيستي لغنا يابا تهن انه يحي اما ليس بابا قبطو بالاذن ولا سقبان كرا كدب قفكي والدك هذا ارنت يدا هي لو فلينيا قفكي مرك ودنك او بحثدو او ودنك او كتغو ايه مركز سي لو اسليده وا لغا بخي كرا او دوتكم واحد لو شي كرا واحد لو فاهسين كرا arintaas mowqifkeedii waa la soo dhaafay waan u maleynayaa hadda meel halis ay marasaa arintu haye oo de inay cuquba dadka ku dhacdo oo ay u haarsan tahay waan gartay hadda meeshay marayso meeshay marayso markaad aragtid haye isoodan meesin meeshan ilaahay ha ka saaroon basraas intan dhulka lagu la goynin ma fahantay sax la waxba kama qaban kartid qof shakhsi ah waxaas arinta wuxuu ka qaban karaa ma lahan hadduu isiraahdo lacal aad wax ka qabatid waxaana wuu ku dhacayaa meelagaaga awood badan yahay aadan waxna aadan ku haysanin sax waxaad ka tiraahdaaba waaba adaa isgelinaya ma garanaysa marka waxaadka marka waxaad leedahay waa dulmi aynu dhaxal u yeelanay ee dulmiga dhaxalka loo yeeshay halaska in lagu bixiyo dulmiga dhaxalka loo yeeshay halaskaga jiraad leedahay miya arrinta jugdiga u baahan tahay waxa weeyaan wax u sheegid dadaalku intan ka sii farabataa dadaalku ma aha kaliya inuu ku koobnaado maxay heetoy afka in meelaha laga yiraahdo yacni inuu websaydyada iyo meel walba websayda caadiya la samaysto soomaalinimo iyo dad midaysan oo aad iyo si fiican u xambaarinaya dhibaatada ay ku hayn jirtay soomaaliya ama soomaali gabled ethiopia sax ummaddii dhallinyaradii badina akala taariikhdi looga fogay iyaga walaysan waxba war buuxaynimba waan gartay waxa saa sidaa ma aha sidaa miyuusan ahayn oo aad iskaba dhigtid qof aan waxba ogeyn maxay hoos baaba lagu fiirinaya waxaaba laga dhigayaa nooc kale okay shamsa aad iyo aad baad umahadsantahay walaashay aad baan kaga mahadcelinayaa fikirkaaga wanaagsan iyo aragtidaada saliimka adigu dhawaan baad waddankii tagtay sooma anigoo soo maray habeen aan wadada soo maray habeenkaas waxaan ku yidhi aakhiraan yaru jirsaday إن شاء الله واحد رجينينا إن عددك إلى هاي واحد فاسيو حقا إني فهمان بر رجينينا إن شاء الله وعددك الدول مقال لقد دايو أد بعض ما هتمتع شمس أد بانك أقام على علينا سيدا في عنا أردت ذا دو قلدي بتي ولا شيء رجلين ده هلك عكسي وضع ده حق كتاقا باتين ده الشرف لباتين ده دو حاجهين ماشي نحية سومالي تاقني تاقا ها محيط ها او قبلنا ها نكبطنا هل قاك سيوه محيطوي شرفتي يا صومالي ان شاء الله انا قواح ان فران هدا انو انها يبهد قرر حيميليها انا انو واح والبق او بلا اذن كا واح والبق او لو واح يقف صومالي هو مواد صومالي هذا واح والبق او لو واح يو انا انو معناها صوبان لقنو ايا انو معناها انو شعال هاي انو صوبان لقنا مر والبق فكر ونايسن وفكر ونايسن وانا ينكو تاقير انا دميرك ايا الدنمة qofka bilaadanka damiirku waa muhiim iyo qofka dadnimadiisu war waxa maxay tahay dadnimadaada inaad yeestid ma iyo waxa tahay aad iyo aad hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel hebel baanahay hebel baanahay ma ihi toobiyaan dadnimadaadi jiga markaad mirto waxa uu dhahay aan toobiyaan inta sawir iska qaada ama waxay ba dhahayaanba gumaysiga iyo dumarka xaqoodii maqnaan jiray waa la soo celiyaa soo celiyaa xaqoodii maqnaan jiray wuxuu ahaa weli waa maqan yahay dadka xaqoodii dadkii wacnaayo dhan ma mid kale jeelashaa lagu wada guray dee sharafta lahaa wixii ciyaalo suuq ahaa ee aan diinta aqoonin ee sharaf darrada ahaayo dhanna suuqay wada taagan yihiin oo waxaasaa wax xukumaya in shaa allah inay ka baxaan baan rajaynaynaa dadkan waxgaradkoodii la laayay ee aqoonyahankoodii la laayay ee macnaha qofkii in shaa allah in laga baxo maan rajaynaynaa shamsi aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa aad baad u salaaman tahay mahadsantahay waa mahadsantahay khayr ee daawadayaal
سالنا سعوتان وحينو كهدلينا عاوه هدي الله ود لها اقبله ودعدا دخلك لو يشو وحان ايدين سو غدبينيسا قرخ اي ويب تي في ايدين سو غدبينيسا اني و نور انا وا لا سعودسينيا كسو دواد ان شاء الله وا انتي غدال نغا سو بيرتي ان لا سعونين قف مواطن او ان ديب جيسن او ان وخبا جيسن با لا اورنيا علم هاغا اما أنا رفع أما معناها لس قبنا يا بني نيو بوليسا كدي واحد تين نقول إسا قف كمر كل في سو يا أبو شال كدت خلاجو ما قدرين ووجي هاي يدت كسيد الله وعي قابو إنه وضن كيف كبح صدو مر وضن كيف كبح صدو أرنت يدا هاي ما حد حلوه ليا والد كيف حد حلوه ليا هدي هو يتهاي ولا في سنة يا ولا حريا هدو أبيه ولا شردي ليا هدي جوال ولا على تهاي واصيدو كله marka taas inuu ka hadlayna dadka ayaa si loo waanin kara maxaa dadkan ma carligooda ma aqoon malaba la isdhihi karaa ma diin mayna baranin baa la isdhihi karaa macnaha maxaa lagu matali maxaa lagu soo matali karaa bal aragtidiina insha Allah shacab weynaha ayay u taalaa macnaha sidii dadkan wax loo fahansiin lahaa ama loo baraarujin lahaa aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin halkan waa qoraxa web tv kusoo dhawaada insha Allah waxaan jecelahay mar walbana in aan wixii jir idiin soo gudbino haddii Allah awood leh aqbalo oo aan mar walba diyaar idiin la nahay marka waxaan idin leeyahay daawasho waxaan insha Allah qadar yar baa waxaan idiin gelayaa insha Allah biidnillaahi alkariim aan idiin soo deynayaa haddii Allah awood leh aqbalo. Halo, asalaamu calaykum. Walaal magacaagi meeshaad naga soo wacayso? walaal hadii aan ku faansino ka daba geyno waa dhacdada dhaxalka loo yeeshay aan caawa ugu magac daray dadka macnaha ku dhaqan waddanka ogaadeen iyo la dhaho iyagoo laga yaabo inayna waxba galabsan waalidkii ama faamiligii una waxba galabsan baa hal shaqsiba wax laga yaabaa nin new boolis inay isku dhacaan kadib shaqsigii markuu la fiis soo yaabo inuu waddankaba ka baxa laga yaabaa markay waayaan ay shaqsigii intay deedeen waayaan bay waxa weeye faamiligii soo wada afduubayaan haddii hooyo tahay la kufsanaya la dilayaa haddii aabba yahay sidoo kale kadib marka waa dhacdada dhaxalka loo yeeshay noqotay adigii oo shaqo kulahayn oo muwaadin ah oo aan waxba hawsha shaqo kulahayn in aad macnaha wax qof kale ay isqabteen in adigii aad kasbato oo adigii lagu waxyeeleeyo oo lagu jirdilo oo lagu baabiyo oo jeel aad u gasho marka taasaan ka hadlaynaa caawa kusoo dhawaa aragtidaada yaa walaal هيه اديك عم تدور السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه. ما قاعد اقول لك ما قاعد صاحب عبدي احمد مقرد عبدي احمد كسو دو كل برنامج كان محاكاه سرير وقاعدين يسمع ادي ياد وصحة الفكر كان وركا فكر سليمة ان معناها ان تدكا ان قميسي قلوا هايستي قعنا تعادل كجرنا أنا لو ذكر مدور من على جسود تشتنا وناك سنت مجرد. هي. لكن يو أنا وحن وارك ماشى سيني هل دنا عيو جو أنت هاي أو معناه دتكي ماشى بالشبة ذنبا وذتكن إن معناه دنا لو قل عيو أنا وارك سين مركها وحافي عن سين دتكو هالمرة جسود تشتنا إن دتكي لو ذكر بابيو. وان قرتي. مركها أنا رحتي هالكسر كسود تشتنا لكن قبيل كان أما معناه مجع ماشى وطاء معناها ان كمترسن مقرد هذه هاد بس ما انت عدل عليه لا سومالي دي توبيا اما ما سومالي دي توبيا ما سومالي قلبيد او كلي اما مقع كلي لو سمينا وحلق اياب الا انا انت هل مر انا عوغس وذي جيتسنو صح ما كان دي بضن بالغو هاي استعداد كي مقع عالها انا وحان اركا ما حي هيدا ما انت عدل سوق قبطو طبعا قف او ريركا كسو جيدا اما مقع كسو جيدا انا سومالي دي كلي قدام قنين وان قرتي muhiimad marka waxay tahay in dadka madaxda ah ee qoliyahan maxay hayday xalada juuxu ama maxayda qoliyahan jabhada in loo bixiyo magac kale oo gaar ah si looga soo wada horjeesto adawga insha Allah aad baad u mahadsantahay axmedow walaal taana insha Allah waa waqti kale inu ka hadli doonaa hadii Allah awood leh aqbalo laakiin caawa in sha Allah programkeena wuxuu ahaa macnaha dadka iyaga oo qofka aan waxba geysan oo dhibaato geysan qof kale la aadligii dhiba loo dhibaateynayo se wax loogu sheegi karaa se wax looga qaban karaa dadku madiin bayna baran ma aqoon bayna lahayn maxaa lagu tilmaami karaa dadkaas shaqsi baa laga yaabaa inay isqabtaan oo shaqsigiina waddankaba iskagaba tegay markay isqabteen oo la fiis soo cabsaday marka
ina ama aabihi ama hooyadii loo jirdilo oo loo waxyeelay taas aan walaal ka hadlayna caawa ee magacan iyo hawshan kale iyo nidaamkan kale programkan kale markala ka hadli doona hadii Allah weydiiyo aqbalo aad baad u mahadsantahay tan aan ku sii darsanaya marka waxa weeyaan adduunyada horta kama jirto qof wax sameeyay waxa jira dad waaweyn oo adduunka la degdegayo waalidkooga ama walaalahooda ama cid kastoo la dhalatana ay si xor ah waddanka ugu dhex nool yihiin ma garad haye marka waa jahilnimo weyn in qof wax sameeyay xorriyadiisii loo waxyeelayo dad kale ama walaalihii ama waalidkiisa ma garad sax taa waxaan u arkaa khalad weyn oo dhib weyn qof aan waxba sameyn qof kale looga waxayna laakiin maalinaan maanta in baa looga jari doonaa ilaahayna kulli wuu arkaa ilaahay idinki ilaahay idinki aad baad axmed u mahadsantahay fikirkaaga wanaagsan maasha allah aad baan kaaga mahadcelinaya insha allah waad nala soo xiriiri doontaa markasta insha allah barnaamijka ka baxa qoraxa web tv waad ku xirnaan doontaa hadii allah wadi la aqbalo waadna ka qayb qaadan doontaa insha allah saan ilaahay ka rajeynayno fikirkaaga saliimkaana waa nuu baahannahay aad baan kaaga mahadcelinaya axmed insha allah guuliyo gownima dhigrajeynaya insha allah kulligeenba daawadayaal sida aad la socotaan barnaamijkeenu caawa wuxuu yahay nin halkanaba ii soo qorayay noo sharax barnaamijka aad iyo aad baan kuu salaamay walaalkay barnaamijka intiini aan la soconin waxa weeye barnaamijku waa dhacdada dhaxalka loo yeeshay maxay tahay dhacdada dhaxalka loo yeesho bal isweydii dhacdada dhaxalka loo yeeshaa waxay tahay shaqsi aan waxba geysan oo shaqsi kale dhib u geystay ama yuuna dhib u geysanina tuhunba ha noqoto macnaha isagii loo waxyeelaynayo taas weeye taynu caawa ka hadlaynaa insha allah toobigan ayaan laga bixin insha allah bidmilaahi alkariim fadlan hana la sii shargareeyo halkani waa qoraxa web t v insha allah waxaan jeclaan lahaa in aad si fiican uga qayb qaadataan barnaamijkuna caawa waxaynu ka hadlaynaa dad aan waxba geysan oo dad laga yaaba in la tuhmo ama ay wax geysteenba waa bini aadan inaa dad kale macnaha loo waxyeeleeyo ama waalida ayaan ka hadlaynaa caawa haddii ilaahay yidhaahdo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin daawadayaal kusoo dhawaada qoraxa web t v insha allah haddana waxaan in yar qadar yar aan rabaa inaan ku nasanno haddii allah wadaliha aqbalo hees aan rabo inaan idiin shido oo wadani ah insha allah marka daawadayaal kusoo dhawaada ilayna dhegeysta insha allah marka waxaan idin leeyahay daawasho wacan dhegeysi wacan insha allah kulligeen الو السلام عليكم الو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولا المقع علي مش هتنين سواعش والله ليدها آمين إسماعيل برا ليدها وحارسها سواعي أترك هيا آمين عرفتي ده الله ملسع تبرو مامشكا aamina waxa laga hadlayaa waa dhibaatada ka taagan waddanka ogaadeen iyo la dhaho aan caawa ugu magac daray maxaan ku dhahay dhacdada dhaxalka loo yeesho marka dhacdadaasoo ah qof aan waxba geysan oo muwaadina baa waxa laga yaabaa nin new boris inay isqabtaan markay isqabtaanna isagu inuu waddankaba ka baxo intuu cabsado kadib waalidkii loo waxyeeleeyo ama hooyo ha noqoto ama aabba ha noqdo ama walaal ha noqdo dad masaakiin oo muwaadiniin oo waddankooda iska jooga in iyagii loo waxyeeleeyo qofkiina waddankaba ka maqan yahay ay qofkani sayeen marka waa dhacdada dhaxalka loo yeeshay noqotay taasaan caawa ka hadlaynaa aragtidaada kusoo dhow صح لكن كله يدخلك لغة دخلي دلك معناها دواسة دس فوها إيسا لما أنت كله واحد كتا غير وايد يو دواسة إيسا فأم حد يستقوصنا يا أما هو هاي إيسو إلا بس أتخذي أو دلك إنو ميل أو غبح صلو أو غعر دون إيا صح meesha u joogay baa xabiska waxaan fuuraaday helaya
أنا أقول لك أن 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 هذه أدب ما تنتهى فكر كذا في عن إن شاء الله أدب كذا هذا علينا إن يصير في عن نرى صحر لي إن شاء الله واد حمكور واد نرى صحر دون تبر ما مشي هذا مرة إن شاء الله واد كذا قانون دون تاركت هذا صير في عن بدأ يركت هذا ودي بتي أدب كذا هذا علينا دور يا الصلاة سعطان وحوي توضي الصلاة السعطان إن شاء الله واحد كهل لنا عوا وحوي دعوة دخل كلوي شو طبعا ضد بدن بيسوي دينه يترى دعوة دخل كلوي شام حيت هاي أنا ذي فسره أديكو أون ديب جيسن أم أوقف إسقابتين بروح على جاي أبا هدي أوقف كي إسقابتين إن ضد بدن كيبك بحري كدي إن له أباها إيه هو يدا إيه ولا الله ضاب إن لقيت شر ديب كي أديك معناها نكى إسقابتين أو معناها نكى هسي أما هلا قلوها أنا رفبوها أما هلا قلوها سكروها معناها إنا أذية وحي أذ إيش كل هاي السن شخصية أن وحبر معناها دي ما دام ودين شوقين لقت شر والد كيف فضلي وهو يلا لوك صدق ولا شال لوك صدق أباها لو تشدي لو تشيل لو جيو مركا تاسع عوك هلا إنا ضد كان سيدي وحلو شيء لها إيه وحلو قد عدين لها إيه ضد كان إني ندم بجيسن والله سعتهن عدون كقفل بوحي وقريب على وقعة قفل بدك تجيستي على وقعة لكن قف أن دب جيسن أموادنا هبل بعد دب جيستي معناها دب لو ما قالوا مركب أرك تدي ندت كا إن شاء الله سيدي وحلو الشيء لها تبدون هذا واحد ترى دتكي يو دلعي أنت ودن كي كسب بحين أي شيء كتيران أما أي أبد إنتين بدب تلو جيستي مركب دتك سوى حلو الشيء كرا سوى حلو قدر عن كرا أرك تدي إن شاء الله كلي وحن ملاين يا ضد بدن وحبي فانسين يهين ومدنا السيدة وانت بدن يا حراش وحبي فانسين تهي آدي يا ضد أنا دين كمال علني يا معناها ضدك نضعونا يا أمسين هو ضدك محان كورا هاي كسو هاللي إن بدن بان معناها دين كمال علني يا وقتي قعدنا سيسين هل كان وقر راح يبوتي فيه كسو دوادة إن شاء الله قر راح يمر البيدين سو قد بيساش قالي هيدي ورياش هيدو أي مر البوحي قدها كتيرا وحي دي بدك كتيرا مر البقى سيد هاجر الآن إذا كوا رمان أو إذا كسر ديان أدي أدبر ما تنتين دمانتين إن شاء الله وحن إن الله نهاي إن أد أركتدي نسيف عن وقاعدتان أو تدخل دمير كلي أركتدي ذكر ديبتان أيان إن شاء الله إن الله نهاي أدبر ما تنتين دمانتين
la socotaan barnaamijkan caawa ka hadlayno intiina gadaal ka soo gashay aan idinla socodsiino insha allah barnaamijkan caawa ka hadlayna waxa weeye waa dhacdada dhaxalka loo yeeshay etero dhacdada dhaxalka loo yeeshaa maxay tahay bilis weydiiya hadda adiga oo laga yaabo in aadan dhib geysan ilmahaaguna una dhib geysan laga yaaboba nin macnaha aad qaraabatiinooda si dhow yihiin inay nin niyu booliisis qabtaan uu dhibaato geysto ninkaasina markuu la fiisa uu cabsado uu iskagaba cararo muwaadin waddankiisii jooga adigoo ah inay tii ku saameyso oo dhibaato badan ay kuu geysato marka dadkan sidii wax loogu sheegi lahaa loona baraarujin lahaa caawa taasaan ka hadlaynaa daawadayaal halkaad nagala socotaani waa qorax web t v kusoo dhawaada insha allah anigoo nuura idinla socodsiinaya waxaan jeclaan lahaa aragtidiina in aad mar walba kusoo dhawaataan oo aad ka dhibataan raayadiina dadkaa sidii wax loogu sheegi lahaa maxaad isdhihi lahaydeen dadku waa dad ehela waa dad qaraabo ah new booliska laftigiisu dadka dadkan dhibaya waa dad dadkan ula dhashay maxaad isleedihiin maxaa kalifaya maxaa dadkan sidan loogu gelayaa waxaa laga yaabaa xabashidu dadka ay qabatay inayna saa u gelin iyada oo ayna xabashidu ku kala garanayn adiga laakiin ayna dadka saa u dhibin laakiin ninka walaalka ah ee soomaaliga ee new booliska dariiska etoobiyaanka xidhanay inuu waxa weeye sixun kuu galo noloshaadana aada saa ku weydo oo aada ma garanaysaa haddaadan xataa waxba aadan la noolaan haddaadan noloshaada marka iyadaa waayin aadan macnaha wax dambe oo rajo aadan la noolaanin yacni dhibaatada ay kuu geystaan waxna aadan adigu geysan wax dulmeyna aadan gelin marka taasaan ka hadlaynaa waa dhacdada dhaxalka loo yeesho insha allah kusoo dhawaada aragtidiina fadlan siina sheergareeya barnaamijka insha allah marka taasaan caawa ka hadlaynaa haddii allah wadaliha aqbalo oo ay idiin soo gudbinaysaa qoraxa web t v dhammaan waxaan idin leenahay daawadayaal halo asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu walaal magacaagi meeshaad naga soo cayso magacaagi waa axmed muuse ibraahim waxaan kasoo hadlaya wadanka koonfur afrika haye axmedow aragtidaada walaal bismillah horta marka koowaad waxaan mahadcelinayaa qoraxa web t v iyo dhammaan baataasiyaasha barnaamijka udunkan ka tahay iyo dhammaan baa dhegeystayaasha soomaaliyeeda dibada taasiyada lagu kala sugan adigaa mado walaal aragtideeda haddaa kusoo dhawaado laba qodob baan u kala qaadayaa wax yar codka kor ma u qaadi karta walaal adigoo raalliya midi waa qodobaad ku saabsan barnaamijkan aada soo dhigteen aada qiimaha u leh midna waxa weeyaan waa mid anugu ku darsanayo oo ah magacan aada muddo dhalinyarto inay si macnaha yar dhalangedisan ay u qaateen sadan ka horreeya tan hore ee barnaamijka horta waxa weeye nimankan ku sugan waddanka gumaysiga u shaqeeya waxaan ku tilmaami karaa macnaha niman indhala oo dhegala qalbiguna madow yahay ruuxa hadduu sidaa yahayna kolley aada waxba loogama dhaadhicin karo oo hab kale iyo fay
kaloo looga wareegi karaa ma jiro. Laakiin meesha macnaha wax loogu sheegi karaa waxa weeyaan inay helaan dhaqdhaqaaq madaniyadeed oo ka awood badan iyoqorinintaba. Waan garta. Kaas waa qodobka koowaad ee isleeyahay macnaha waxbu ka bedeli karaa iyaga, maadaama aynu ahayn dad macnaha bini aadamnimona kugu xurmayn kara, diinna aan kugu xurmaynayn, ruux haduna labadaa midna aqoonin waxba kama daadegaan. Marka wax laga dhaadhicda way adag tahay, laakiin laga takhallusaa ayaa iyadu midda meesha ku jirta ay tahay. Waan garta. Midda labaad, haddaan soo noqdo xagga iyo magaca, waxaan xasuusin lahaa dhalinyarada soomaaliyeed meel kastoo joogaan, gaar ahaan dhalinyarada kasoo jeeda gobolka Soomaali Galbeed ama Ogaden region, cid kastaada say dooni ha u taqaano, haddii matalan uu ruux kaa lumo oo aada weydo, ruuxa waxaad ku raadisaa waa magaciisa. Inaad magaciisa ruuxa ku raadiso iyo sifada iyo tilmaanta uu leeyahay, sidaas la adligeed magaca ogaade ama ONLF magac qaliil ma aha, waa magac suquraafi oo taariikh ahaan caalamku u yaqaano. Si siyaasadda caalamka aan ula korkortano macnaha inaad maxkumaddii gobolka kasoo jeeday uguna dhaadhicino macnaha la Soomaali Galbeed oo kale, haddii la yidhaahdo runtii qarnigii dagaalkii 77-aad waxyaabaha goldolooyinka in lasii naafiyey buu qeyb ka ahaa. Laakiin Ogaden region haddii lagu doodi lahaa wax fara badan kule inuu ka hirgeli lahaa waa dhici karta. Sida la adligeed waa sumad halgan weeyaan oo ummadda gobonimadeeda iyo sharafteeda lagu raadinayo. Waqtigii ay laga dulqaado gumaysigaana waxa weeyaan iyadaa xor ah waxay la bixi doonto, haddii dowladda cusub la bixi, haddii Ogaden la bixi, haddii ay wax kale la bixitaa iyadaa xor u ah. Tusaale gaaban haddaan idinka soo qaado oo kale, matalan xagga awood qaybsiga iyo in macnaha halganka uusan ahayn halgan xero ku jira oo ay Soomaali oo dhan u dhan tahay ciidanka gudaha dhulka la yidhaahdo awoodda ugu sarreysa xarunta dhexe gudoomiyaha wuxuu kasoo jeedaa Soomaalida kale ee deegaamada kale ee macnaha aan magacan lagu soo xarinaya aan ahayn. Axmedow walaale, axmedow adigoo aad u mahadsan inaan laga baxa jadwalka, ma u quruxsana adigoo raalli walaalo jadwalka ka bixin, hana ka bixin toobigan ka hadlayna. Caawa toobigan ka hadlayna waa macnaha dadka sidii wax loogu sheegi lahaa, waa dhacdada dhaxalka loo yeeshaynu ka hadlayna. Laakiin hadda magac iyo kama hadlayna, taa waqti kale inu taa ka hadli doona haddii laha yidhaahdo allah wadila aqbalo. Weyaan aad iyo aad baad mahadsantihiin. Taas waxay igu dhaliyeen aan kusii tabsado. Kulley waa dalinta hadda aan macnaha doodada ka yar dhex maqlayay. Hase ahaatee bulshadu midnimada iyo aragtideeda iyo macnaha iimaankeeda in uu taam yahay, aragtida halganna loo bisleeyo keliya midnimo iyo wadajir iyo wax wada qabsi keliya, taasna wax ku qabsan karaa, waxna ku gaari karaa. Nimankana aynu kaga bedeli karaa. Nimankani waxa weeyaan waa macnaha shaksiyaad bila xurmaa baa lagu tilmaami karaa. Shuu xaddu iimaanka iyo bini aadamnimada intaba uu ka baxana, dee mid macnaha wax sheegitaanka kale ma laha. Sidaas awgeed bulshadeeda inay gacmaha isqabsato oo dhibka iyo waxa weeyaan araatida gumaysiga u adkaysato, aad iyo aad baad axmed u mahadsan tahay. Waa sax, waa arin fiican. Insha allah waad nala soo xiriiri doontaa haddii allah wadalihi aqbalo. Aad baan kaaga mahad celinaynaa aragtidaada dheer ee wanaagsan axmedo. Aad baan kaaga mahad celinaynaa, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, saan la soconno macnaha arinka aan ka hadlayno, insha allah ayaan laga bixin. Fadlan hana lasii sheergareeyo arinka aan ka hadlayna iyo mawduucan caawa ka hadlayno. Waxa weeye waa dhacdada dhaxalka ay dadku u yeesheen ee la mooday sanadahan dambe inay aada u badatay, dadkana ay aada ugu soo badatay. Taasan caawa ka hadlaynaa haddii allah wadaliha aqbalo. Marka insha allah taas in aan laga bixin baan jecellahay, ta kalena waqtigeedaan ka hadli doonaa haddii allah wadaliha aqbalo, iyo macnaha waxyaabahan kale ay dhalinyartu ka shanqalinayaan. Aad baan idiin salaamayaa, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Aragtida aad ka dhiibanaysaan run ahaantii waa aragti saliima, waa aragti dad xalaali ay dhiibtaan. Marka insha allah waxaan jecelahay aragtidiinna dadkan sidii wax lagaga qaban lahaa in aad ka hadashaan haddii allah wadaliha aqbalo, oo aad isku daydaan dadkan sidii wax lagaga qaban lahaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Sida fiican ee aad uga hadlaysaan macnaha waad ku mahadsantihiin daawadayaal. Insha allahna waxaan jecelahay in aad markasta aad si wanaagsan aad uga hadashaan oo aad magaranaysaa. Halo, salaam alaykum. Halo, salaam alaykum. Alaykum asalaam waraxmatullahi. Magacaagii meesha naga soo cayso?
هيا عبد الرحمن حسن عيسى أركت هذا ما لسه عطي برنامج كا والله سعد برنامج كا مدر النور أجد أخو سلام ومر خوره برنامج كا تخلي سندمان شو حوي صح اسكت قابي ولا لا بحال كان دقي سنة اسكت قابي عط كا يبقى خو سلام نقول هيه يا ولا لا الو داودها ان شاء الله وكبو اي خدكا كحن بالغا يابا ان شاء الله مركو سوعلي ان شاء الله ولغا قبن دونا لكن داود يال برمامش كان كان لين عاوة هدي الله ودلي هاقبرو وبرمامش كان يدين شيغي عدد دحرك الله يشوي وانتي دنبئ قدالك سوق الشيبان لسعوتين يا هاد بقيرتا قدالك سوق بيرتا محان لا يهي مرو البا عدد dhaxalka loo yeeshaa maxay tahay bil sweedii maskaxdaada ka shaqeysii aragtidaada ka shaqeysii maxay ku dhacday maxay se ku kasbadeen dadku laba shakhsi haday is qabtaan ama hay iyagu si xaq ah isu qabtaan ama dulmi isku qabtaan iyaga in wixii ka dhaxeeyay la xaliyo Soomaa laakiin labadii shakhsi haduu mid wadankiiba ka cararo ka kale sababta ehelkiisi loo ciqaabayo qofkan aan joogin ehelkiisi loo ciqaabayo loo wada jirdilayo maxay tahay بل تاي سويدي إن شاء الله داو ديال قال لي هذا إن شاء الله تاسا نعاوة كهل لنا داو ديال هدي الله أودي له أقبله هلو السلام عليكم هلو الو السلام عليكم الو داود يا قفكا اسغا waxaa laga yaabaa khadka ka mashquulay ان شاء الله waxaan jeclaan lahaa marka aragtidiina in aad kasoo dhiibataan hadii Allah wadalihi aqbalo sidii aad isleedihiin saxbay ku tahay ama seenaho aad isleedihiin macnaha waad kaga qayb gali kartaa idinku oo markasta fikirkiina adeegsanaya aragtidiina adeegsanaya hadii Allah wadalihi aqbalo marka dadka isaga ah sidee baa macnaha wax looga qaban karaa ama loo waani karaa ama wacyi loogu furi karaa ama seminar loogu furi karaa qof aan waxba geysan oo dulmara aan ahayn oo wadankiisa iska jooga in la dulmiyo oo aan isagu cidna dulmiyeyn marka dawada yar taasan ka hadlayna waa barnaamijka caawa ah iyo dhacdada dhaxalka loo yeesho kusoo dhawaada insha allah hadii Allah wadalihi aqbalo daawadayaal waxa weeye insha allah waxaan rajeynaynaa inaa yoom al ayaam ay dadkani ka baxaan aadna waad u mahadsantihiin dhammaantiin inta ka qayb gashay aad baan uga mahadcelinayaa insha allah السلام عليكم هلو ها ورال خد كادور شركة قوي وان فيلا يا معناها واسمغ ليلا انا هاد مدى هيا عدك كرو قضحير
هاي عبد الوهاب وان قلت عطك كل قاد لكن حتى هذا يقول هالي هذا واحد يروح كل قاد كرتو هاي هاي الصدق كهل يا ولا لو صدق صدق هاي سيفي عن لغو ما مغلو ولا عبد الرحمن أديقو رالي عبد الوهاب وسيفي عن لغو ما مغلو ها هذا لغو مغلا عدك خروق هذا ولا أديقو رالي هيا هيا أنا ما مغصا سيفي عن مغصا ها سيفي عن وحوي أنا برنامج قد كان زي الطبق قد كان زي أيدي أتباع ولا عم كانسا هيا أنا أقول دجان كان كنا ولين ونمتق أنا ليشات كان زمان كنا ولين بعدنا دمير كيلو بيزوجي كم كانسا صح إذا أقول بس على فكرة الكهرباء ما كورن برنامج كلام سعن إذا ألبان كسوق لهم كرانسا هذه هاد هو حان في الرك فر بدون فريندز كي هو دين كا كن ورا بارن كا كدي ديو كهرباء هاي بيو كل فدين عن كهرباء هو عن قرتي كان ترى هاي أنا ما أدري وحنا كل شيء جد دين هذا كلام هرجيسان هرجيسان ما قرتوا هو عن قرتي أنا كهرباء تمير كرجع سكوا على يعني كرتي دي ما تقلنا كرجع ما دوا حال يعني وان قرتي ها ها وصلوا قرحة ما قرتي إيه والله أت بعد ما أنت هرجيس ووضع الصومالية أت تكون وضع لشو الصومالي مر والبو وضع إيه اللي فتيك أت تكلم اللي بعدين يوم بكمية هاي كدر سو أرنكا إيش سجل فتيك سو كدر سو مركا أت تكون وضع ولا روح قاعلي سكية وضع هرجيس ملك كمان مغنيتشك شجع مرك أردت هذا المحادي له هيد دت كان معناها برنامج شئين يجوا شغل كل هين أما واحد عين الدم بعين الجلين لقول عقابة يا لابا بينه يا لقي يا بينه أما ود إنسان أما عين اللي فيه هذا الدب عينون معناها نور شو ذا عين عاد ونقنن وواحد يلا أنك هرنوجي السنة يو معناها اللي بين يجوا لهين بشغل كل هين با لقي يا بقف كلين ودب أم جيستي أم تون بيت هاي تشفي عن ها ها مكبر ها وحياة متقنا هيه أنا خلاص بقف في منطقة أنا سرعة من كل خوض بحاء waxa laga yaabaa inuu qofku ma taqaan oo qamar ku dimo wax dhibaatoan u geysan lagu eedayo sax hata qofki aan waxba aan soo geysan maday ilaah raxmaan ku ugu yahay waan gartay tuunka ma taqaan oo tuunka de waxa ku dhig rasuul keenay cali sallallahu alayhi wasallam uu ka dhiibiyo magaranta haye ma fiicna haye adi aad si fiican ma kuma qlaasi fiican walaale marka waxa weeyaan أرنكاس واحد كوري بعد ما أنا قرحت بنا ده واحد كوري عارو كعب عدو هيل بيصير واحد كوري زين سين معناها قف كدين بجلس سجها لقو قاضو لكن قف عندين بجرين سدي وبد بال لها ومواد ودن كيس تشوقون نقول لها تات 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 وحلاص من كراه مكرانسا هاي من كراه إن أتو إن مسكين نرجعت كام مكرانسا هاي كره كاين وحلاص شباب ومتكلم ممكن متذكر كاين وحلاص شباب هذا عارف إنه عين وعسى كده قف كتبت دقيقة كده إن شاء الله. عبد الوهاب وما أنت أنا فكر كذا وكذا ما العلني نائي ومعناها سدى. ترين كاغا سومالي نيميد اي كوتشيرتو اد باد ما حدسنت هاي ان شاء الله و نلا سو خيري دونت هادي الله هو دلي اقبلو اد با كاغا مهد علي نورا لي اي داوديال سيدا اد لا سوتان اي برنامج كان كادلين ان شاء الله عاوا كاس ويهي وا انتي نيغدال كا سو غشاي ان لا سوتنين وا دحدده دخل كا لو ييشو تلو مخاي تاي دحدده دخل كا لو هلا اما لو ييشا اي ديباتاد شقا كولا هين لكن اديغي كو سامايسو او اد خلو قادتو وا قف معناها هذا الشيء أما معناها كل هذا الشيء لقي يا أبو إيه إني نيو بوري سين إسقطان وودن كوجا ديني يلا ده تاسن عوك هاللي ندا وضيال إيه إن شاء الله خدك حاجة ألو السلام عليكم عليكم السلام
ولا ما عاجي باش الناس واجه هي محمد حاجه الناس واجه سوال الله أرجس يا هرجس هرجس هيا هرجس كسر له محمد والله الملسعة برمامج كا برامج كا وانت هون اما تلفزيون بتينا دي والله كل طبعا وقرح وربحين توسو قد بيسا كل شدة دعلوين كدعاء ما وحي ترى وقرح وبتي في كسر له والله سيلا يفعل وده جي سنة يا أركت هذا كندي بولال قدم كتود ولا لو حوي وسدا شاشة طبعا نكون سوق الريوان نعذر ده حلك الله يشو أو أه ودن كلا ده سمالي قلب ده موجودين يوقف في سيد الدنيا هو يقنع تدك شوجا دول مجسارين يا هاي سدا الله وده صعنا قفكي أو أنيب جيسن أو مواد ودن كيس شوجا لقى يا بني نيوبول سين إسقطان أما ولالك أما إلما هذا الشيء كدي بقف كمر كل في سواء عبصدين ودن كيكب حي سان لا سعنانا هذا ودن كي لو دعلي او تدوى ييلهن ميل لو كي عكرين ايكو هارين مركا قف كمر كو بحصدو وييل كيبا لغا چرايا داو ديالو كبو اي اي دقيستها ان شاء الله وكو سعرين دونا هدي وسامحو وقتي وو اما وصوى قلقاتكو تاينو كهد لينا عاوة واتاس انتين انقدال كلا سعنين baar rabnaa inay gadaalka ogaadaan hadii alla wadliha aqbalo ee dhacdadan caawo ka hadlayno iyo barnaamijka aan ka hadlayno waa dhacdada dhalka loo yeeshay talo maxay tahay dhacdada dhalka loo yeeshay ee daawadayaal sad la socotaan waxa weeye dhacdada dhalka loo yeeshay wax aadan shaqo ku lahayn oo aadan waxba ka ogeyn oo adigii ku rabi galaafato oo macnaha aad la fahaga ku weydo adigoon waxba ka ogeyn marka taas aan ka hadlayna insha Allah dadka macnaha dhibta geysanaya sidii wax looga dhaadhicin lahaa seminar loogu firi lahaa wax loo wacyi gelin lahaa aragtidiina inaad ka dhiibataan waa bulshada xalaashe ee Soomaaliyeed الو السلام عليكم الو السلام عليكم الو السلام عليكم الو ولا الميم غشا وانكم مخلصين في عن نور سيطاي اه يا سيفي عن ولا الكو سو دهو برنامج ما قاعد يمشي مشهد نقاس وعيس ما عبد الرحمن حسن عيسى وقوري برشونا عبد الرحمن حسن عيسى ملسعة برمامج كولال ملسعة عدي تبقى وحا وحلقة تبقى مرين كرامر تبقى وحا وقرالها فرط القميش ايه وطا القميش سونا وحو الصمائية وحيابة بضم وحوز قدرة تبقى ورانها تبقى يسوق له مكا وحكا تبقى وحلقة مرين كرامر اني تبقى الله الدراء اللي يدي على تبقى هو ولا الذي تبقى وحا وين تبقى الله نساني وادد والد كينا وهو يسوى قبليهني سيدا عبتت لغو وضو القوص كده توقسن واينا انتو يساقو الضد لين لها يساقل للجلو صح او الله يساقب طلعيو قوصكو ان طالن كاا هدي قاد ونحترسكو قد يكتوكو ويقاقا يا غير كاي قوصة ويرو وحاوية انا انا اسكئر يسوي صح ما تعروح عرانا عبتكا انتو احلو شاقي انا هلو شاقو انتو احلو شاقي كار لها labaad waxa qaldan qof aniga hadda maanta oo halka kaala hadlaya in qof ama maashay ama adeerkay ama hooyadii in la ii dibo oo wax la ii yeelo oo waxyaabo nasiib darrada adiyad ma kale waxa jirto qofkii damiirkiisu sii waayo in islaanta toddobaad jirka ama odayga sagaashan jirka in qofka noocaas ah in isaga loo dilo in isaga la dilaba ka fiican marka ay isla iska celiyo Soomaali oo dhan walaal weey qof taalin oo kuma soo tirsanayna ma fiicna inaynu macnaha meel uga soo wada jeedano inta wax loo sheegi karayna loo sheego hadii ay wax qaadan waayaan dadkaas la iska celiyo ayaan anigu macnaha fikirkayga oran lahaa laakiin marka hore ha lagu dayo
aad iyo aad baad umahadsan tahay, maasha allah, fikirkaagu aad buu wanaagsan yahay. Aadna waan kaaga mahad celinaynaa sida fiican aad maskaxdaada aad uga toojisay, aad ilaahay maskaxdii ku siiyey, aad ugu magaranaysay, uga dhiibatay, iyo aragtidaada dheer ee meesha dheer ka hadlaysa. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Insha allah waad nala soo xiriiri doontaa mar walba qoraxay baad kala xiriiri doontaa, wixii xoogaa iyo wixii war ah iyo wixii magaranaysaa dacatiya iyada idin soo gudbin doonta bulshada Soomaaliyeed bay u adeegtaa. Aad iyo aad baad umahadsantahay, aad baan kaaga mahadcelinayaa. Dawadayaal, saad la socoteen waxa weeye halkan. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam. Walaal, magacaagii meeshaad na soo hayso? Walaal, magacaygu waa Manir Ducaale, waxaan kaa soo wacaya Sweden, gaar ahaan Stockholm. Manir Ducaale? Haa. Okay, Manir, ma la socotay barnaamijka walaal adigoo raalli ah? Haa, walaal, waa la socday. Wuxuu ahaa dhacdada dhaxal loo yeesho, soomaahino. Haa, dhacdada dhaxalka loo yeesho. Aragtidaada markaa ku soo dhow walaal. Sax, wallaahi aragtidayda haddaan ku dhiibto in gaar ahaan gobolka dee Soomaali Galbeed ama wadanka Soomaali Galbeed ama ogaadeeni dee nimbastu yaqaano, horta wallaahi dhacdooyin dee waxaa ka taagan tacadi aad u ballaaran oo dee saameeya hooyooyinka iyo dhallaanka iyo odayaasha dee aanan wadanka ka tegi karayn. Haddana saan wada ogsoonahay wadanka hadda Soomaali Galbeed, macnihii wixii dhalinyar ahayd hadda horta dhalinyar maba joogtaba haye kasta uu la baxsaday, sababtoo ah dee dad waxaa jira Itoobiya uu gargaar noqday, dabadhilif noqday, macnaha dad maskaxda laga gumaysanayo oo aanan iyagu awood lahayn, qofkii awoodda kaga bixi lahaana cuna qabataynaya haye. Markaa taas waxaa u sababay macnihii in saddex yaroo qof oo macnihii fikir Itoobiyaanaansan inay dadka kala cadaadiyaan iyagu u adeegsanaya awood Itoobiyaan sax. Marka kolley haddii aan dee ka dhigto fikirkayga, haddaad lacala imika dee wax hadal saxa aad u jeedisid, haddii aad hadal Soomaalinimo aad ku hadashid, haddii hadal micnihii Itoobiyaan dhawi aad ku hadashid, micnihii aabahaabay saameyn adiga ku saameyn, lacala hadduu qof kale ku hadlo, de qofka ugu jilicsan ayay saameynaysaa, iyo hooya ama gabadha, de qof birma geeda ah sax. Marka wallaahi waxaan odhan lahaa horta aan gobolka Faafa baan ka imid, waan gartay liba muddo dhow ayaa igu dambeysay. Marka wallahi horta dadku waa wada Soomaalinimo, dee in yar oo Itoobiyaan yar lagu abuurtay mooyaane, horta qof isku sax ama ha joogo dibad ama gobol gudihiisa joogo, laakiin dhe waa dad xug lagu haysto gumid ku nool, waan gartay. Marka waxaan anu fikradada ku darsan lahaa doorta mas-uuliyiinta oo nale haye iyo dhalintana noo dagaaltamayo iyo dhiiggooda noo hurayo, horta inay bedelaan fikirkan. Waayo xeelad dagaal baa jirta oo xeelad wax lagu xaliyo, xeelad micnihii gumaysiga lagaga guuleysan jiro, dee gumaystahanina waa de ku weliga sii jiri, laakiin annagu haddii Maniirow halgame Maniir walaale adigoo raalli ah Maniirow, waxaynu ka hadlaynay Ducaale Maniir buu ahaa magacaagu, waxaynu ka hadlaynay qaabka dadkan wax loogu sheegi lahaa hadda on elef iyo kamaynaan hadlayn maxaan ku idhaahay barnaamijkeeda iyo madaxdeeda toona. Waxaan ka hadlaynaa hadda keliya dadkan aan iyagoon dhib geysan la dhibaataynayo, la jirdilayo, la kufsanayo, la beenayo, macnaha qaabkii dadkan wax u geysanayo wax loogu sheegi lahaa, ee wax looga dhaadhicin lahaa shaqsiga dembiga galay inay isaga sidiisa ugu qaadaan, laakiin shaqsi aan dembi gelin, laga yaaba inay hooyo tahay, laga yaaba inay walaal tahay, laga yaaba inuu duq waayeelaho aabba a yahay, laga yaaba inuu isagu dhibba geysanin, yacni dhibaatada saameynaysa ee laga yaabo qof kale awgii inay u saameynayso. Taasaan ka hadlaynaa dadkan marka sidii wax loogu sheegi lahaa ayaan ka hadlaynaa walaal adigoo raalliya onelef iyo magac bedelid iyo madaxda onelef iyo hawlaha waqtiya kalean insha allah ka hadli doona haddii allah wadala aqbalo. Kama hadlaynaa caawataa ayo wallaahi waxaan horta odhan lahaa qofka wax deystay uu in la bartilmaameed laga dhigto ayaa ka quman in qof micnihii birmageedaa la go-aanso. Marka anu hadalkayga waxaan kusoo gabagabayn lahaa in qofkii de hadalkaadhuun la raadsada, laakiin in qof hooya ama qof caruur loo dilo aad uu dhib badan tahay. Anu hadalkayga intaas ka ka bixi lahaa. Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay Maniir Ducaale, insha allah waana kaaga mahad celinayaa aragtidaada wanaagsan, insha allah
waxaan jeclaan lahaa insha allah inaad nala soo xidhiidho insha allah haddii allah wadir ha aqbalo barnaamijyada dambe. Aad baan kaaga mahadcelinayaa, aad baan kuu salaamay. Daawadayaal, saad la socotaan waxaynu caawa ka hadlaynaa waa barnaamijkaas isaga ah adduunka aan ka jirin adduunka dhan wax ka shaqeeya aansan ahayn. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaagii meesha naga soo cayso? Walaalay, magacaygu Bashiir baa la dhahaa, Barcelona. Bashiir, halkeed ka naga soo cayso walaal? Germany waan kala soo waayay, Germany. Haye Bashiir walaal, ma la socotay barnaamijka? Waan la socdaa, waan la socdaa barnaamijka si toosan oo la socdaa. Haye, aragtidaada marka maxaad dhihi lahayd? Aragtideyda waxaan ka qabaa koley waxyaaba badan oo koley wadanka ka jira way jirtaa, oo dhibaatooyin badan oo wadanka ka jirta way jirtaa. Marka hadee koley dhibaatadaana de waxayna saameynaysa weye, dee hadii jeer oo dee innaga aan isku hayno weye. Haye, marka dee dadkan koley waxaan ku raadaa hadii mar haddii koley gumayso oo sidiisa iskaga jiro, wax walbana de koley wadatashi iyo waxay u baahan tahay in la wadatasho. Laakiin dadkeennibaa u horseedaya wax walbaba, dadkeennibaa waan gartay. Marka aniga diray ahaanta meeshii mar haddii dhalinyaradii xoog ee wadanka wax u qaban lahay hadday kasta wada tagaan, oo mid qurbaha galay iyo mid wadamada dariska la aado, dadkii wax ku haraya markaa ma jirto. Dadkii waayeelka haya dee caruurtii iyo maatadii ma meesha ku hadhisa. Waa sax, adiguna sidii buu ugu habsan waa meel loo soo bineeya de wayaana dawaaba sidii uu rabay baa tagana. Dadka cadowga u shaqeeya macnaha Soomaalidana ahee, dadka la dhashaya, dadka ay dulmeeyaan baan caawa ka hadlaynaa. Dhaxalka dhibaatada dhaxalka maxay ahayd dhacdada dhaxalka loo yeeshay weeye caawa barnaamijku walaale. Macnaha dad aan waxba geysan baa qof laga yaabo inuu ama dambiile yahay ama tuhun buu yahay baa dadkii kale laadigii loo baabi'inayaa. Marka dadka inala dhashay ama dadka Soomaaliyeed la dhashay iyagoo caynkaas haddana dadkii laynaya qaadkee wax looga dhaadhicin lahaa. Diinta kulli waxaan malaynayaa qof waliba qof aan diin baran wuu yaryahaa laga yaabaa, iyagoo diintii bartiba laga yaaba inaynu ku camal falin oo ay diintii iska indha tirayaan. Lama dhihi karo dadka saa u gelaya diin bay leeyihiin, lama dhihi karo, laguma tilmaami karo dad diin leh. Marka dadkaasaa laga hadlayaa macnaha sidii wax looga dhaadhicin lahaa ma lays dhihi karaa. Marka dadka waa la baraarujin karaa, waxbaa loo sheegi karaa. Maxaad isleedahay aragtidaada? Dadkaas horta sideedaba dadka kulli hadda waa fikir dadka ma korantaba lagu shubay gumisin uu ku shubay. Fikirka haddii laga dhaadhacsiiyo nin kastana wadanka inuu isaga uu leeyahay oo xoriya u leeyahay, fikirka waa laga bedeli karaa. Laakiin dadkii ka bedeli lahaa dadkii de maanta horboodi lahaa waa dadka dhalinyarada ah. Dadka dhalinyarada waa dad wadanka maanta kasoo wada tegay. Sax. Marka taanu fikirkaagaasaan qabaa. Marka anu dhalinyaro ahaantayda waxaan ka hadlayaa in maanta wadankii lagu noqdo wax kasta hadda kulle waa la bedelaa. Haddii maanta dalal rabay dadkeennii maanta hadday dib dulin isku noqwaa lala kori karaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bashiir, sida fiican aad aragtidaada uga qayb qaadanayso. Aad baan kaaga mahad celinayaa aragtidaada iyo sida aad uga hadlayso. Boqolkiiba boqol waad mahadsan tahay. Insha allah waad nala socon doontaa haddii allah wadili aqbalo. Qoraxay web tv kala soco wax walba oo dhacda haddii allah wadili aqbalo, iyadaa kuusoo gudbinaysa bulshada u adeegtaa. Aad baad u mahadsan tahay Bashiir. Daawadayaal, sida aan la socono haddii allah wadili aqbalo, waxaynu ka hadlaynaa caawa waa dhacdada dhaxalka loo yeesho iyo sida macnaha ay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, calaykum salaam. Walaal, magacaagii meesha naga soo cayso? Walaal, magacaygu Axmed Amin Cismaan, Estonian ka soo cayaa. Haye Axmedow, aragtidaada ma la socotay barnaamijka? Barnaamijka intii dambaan kusoo gaadhay san filayna waxaa laga hadlayaa sidii dad aan dhibaatadan geysan ay dadka Soomaalida ula dhaqmaan. Aad iyo aad, barnaamijka waa waxa weeye waa dhacdada dhaxalka loo yeesho. Maxaa lagaga bixi karaa? Siyaasa lagu dabargoyn karaa? Macnaha qof aan waxba geysan oo waxa weeye muwaadin wadankiisa iska jooga waayeela, laga yaabo qof kale oo ehelkiisa ama u dhalay
ina ay isqabtaan qof kale oo Itoobiya u shaqeeya kadibna markii qofku lafiisa u yaabo oo isidhaahdo meel xun baad gelaysa ama waba lagu dilayaa oo baxsado kadibna macnaha dadkii xigtadiisa ahaa ama waalidkii la dhashay dhalay ha noqoto ama dadkii la dhashaa noqotee loo waxyeelaynayo loo xirayo loo baabi'inayo taasaan ka hadlaynaa taasee dadkan looga waanin karaa looga wacyi karaa marka dhibaato aadan shaqo adigu kulahayn shaqsiyadaadu ayaa waxa laga yaabaa inay ku saameyso qof ehelku lagaba yaabo inay ninka isqabteen taasa marka adiga noloshaadi la degaysa marka taasaan ka hadlayna caawa hadii Allah wada dirha aqbalo marka aragtidaada axmedow maxaad dhihi lahayd wallahi aniga aragtidaydu waxay tahay laba qodob unbaa muhiim ah in bini'aadamka laga dhisto oo ah aqoon maadiya iyo aqoon diiniyana labadaba sax hadii qofka bini'aadamka aqoon diiniyana iyo aqoon maadiya sha labadaba qofku wax ogaan iyo wax aqoon lagu leeyahay labadaba waan gartay marka taasina waxay u baahan tahay hoggaan hagaagsan oo ummada hoggaamiya si cadaaladuna ku hoggaamiyo dhanka waxbarashadana aad awoodda loo saaro maadi iyo diiniyanba haye haddii maanta la yidhaahdo waa ummadda waa la wacdiyaa macquul maaha dadkani waa dad gabi ahaan koray laakiin jiilka naga dambeeya imika soo koraya in xoogga la saaro sidii ay uga kari lahaayeen dhibaatooyinkan aynu dhex dabaalanayna maanta insha allah marka inaynu xoogga saarno dhalinyarta soo koraysa ee 10 sano ilaa 15 sano kadib heerkaynu taaganay soo gaari doonto imika wixii dhacay way dhaceen inaynu jiilka soo socda ku fikirna waayaan haddii allah awooda leh aqbalo insha allah anugu intaas umaan ku kordhin lahaa barnaamijka waana barnaamij badan aad baan aad umahadsantahay aad iyo aad baad umahadsantahay axmed oo aadna waan kaaga mahadcelinaynaa aragtidaada wanaagsan insha allah waanu kaaga mahadcelinaa waad nala soo xiriiri doontaa haddii ilaahay aqbalo oo allah awooda leh aqbalo aad baad umahadsantahay axmed oo insha allah daawadayaal waxaynu ka hadlaynay caawa waraxmatullahi tacala wabarakaatu walaal magacaagi meeshaad naga soo cayso استاهل البرنامج مش كمل سعته ولا هذه ورا ليا كده بصي ولا باب يي بحال يو حي ويشان انه روحا بي قحاو ويقحو سينا لفقك صدق قبيل كي سنه لا لايو انت ورين جميس مدين وشو ودي مرت وحنا لها arintaas ee gooyna iyo dadka rubaha gool iyo kuwa waddanka joogla la iska kaashado sax miisiga si kasta loola dagaalami karaa loola dagaalamo insha allah dadkan aad iyo aad baad u mahadsantahay aadna waan kaaga mahadcelinayaa fikirkaaga wanaagsan iyo sida fiican ee aad uga hadlaysay aragtidaada dheer aad baad ugu mahadsantahay walaashay qaali in badan baad kumaadsantahay insha allah waad nala soo xiriiri doontaa haddii allah wadira aqbalo qoraxiba wax walba kuusoo gudbinaysa insha allah iyada kala soco wixii jira iyo wixii dhacdaaba iyada kala soco aad baad u mahadsantahay daawadayaal saad la socotaanba insha allah waxaynu ka hadlaynay caawa barnaamij ah macnaha ina wixii dhacdaa iyo wixii dhibaataa kul walba qoraxay web tv kala soco iyada oo ay mar walba kuusoo gudbinayso shaqaalaheeda gacanta fudud wax walba kuu soo gudbinaya qoraxa web t v iyadaa wax walba kuu dhammaystiraysa xogtoo dhan iyadaad ka helaysaa waxaynu caawa ka hadlaynaa marka dhacdada dhaxalka loo yeesho maxaa keena maxaa kalifa maxayse ku dhacdaa adigoon dembi geysan adigoon dhibaato geysan inaa adigii lagu dhibaateeyo marka daawadayaal insha allah waxaan rajaynayaa in aad si fiican u wada dhuuxdeen aad kana wada dheregteen hadda macnihiina idiin dhacay laakiin kolkoor inaad la yaabanaydeen baa laga yaabaa dhacdada dhaxalka loo yeeshtalo maxay tahay oo ay maskaxdiina geli lahayd laakiin hadda waxaadan shaqo ku lahayn marka adigii lagugu qaado adigii baa dhaxal u yeeshay daawadayaal marka insha allah waxaan jecelahay hadda wax yar kadib barnaamijka waan soo xiraynaa haddii allah awooda leh aqbalo marka qadar yar baan waxaan ku nasanaynaa heesti inoo socota kasiyada halgamaya waxaay ugu raan buclowgo buclowgo jiiraan weliy Ah
kama dambayse horni madangan kode helayne liben ka gara alan gud kasara gul kama dambayse sida aad la socotaan ee barnaamijkeena waxa uu ahaa dhacdada dhaxalka loo yeesho iyo sababaha lagu yeesho iyo asbaabta lagu yeesho ayaynu caawa ka hadlaynay iyo asbaabta lagaga bixi karo haddii Allah awoodda lihaa aqbalo. Marka aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa intii na daawatay iyo intii nala soo hadashay ee aragtidooda ka dhiibatay iyo inta macahaan ku lahaayay ka hadlaysa ama sida laifka noo daawanaysa intaba. daawadayaal waxaan idin leeyahay insha allah waxaan idinkaga tegi doonaa haddii allah awoodda lihi aqbalo. waxaan idin leenahay xili wanaagsan. dhinaca farsamada waa ubax maxamed, isku soo dubaridku waa wariye nuur maxamed, xagga farsamadana aan idhaahde waa wariye ubax maxamed, anigoo nuuran waa idinla socodsiinayay daawadayaal. insha allah waxaan idin leeyahay kulan dambe oo xiise leh, sidaa iyo fi amaanillah.